السلام عليكم فيلو جنير كوبان واحد دوني هل قضب انا لديكو براروتيو طبعا كل هاد ساعة هاد عرقتان واحد استعمالي جوجل جوجل ما واحد كوضع يوتيوب ستوديو جي طبعا ما انت واحد صار لقي حد واحبين فيلو جنير كان طوبيو ما انت طور كي مركي ملاه ادويد فيلو جنير صار لقي انك هالي طوت ادحيسي gold versus bitcoin دهب كم يثبت كأنت. مركا طبعاً واحد شري حداد إما كأفريستان كومنتي هلكن إذا كم وقضى حتى أنا فريش هذا ده هو almost وعشان يصدن عشان يكون دق وهو one hour هل صح كهرب وهذا كومنتي عن وقف كاني قف كان ليه هذا مسوى قف تان ليه هذا أكاتا ميتشا و one hour كهر هذا أركان حكن وسجالي لباتن لايك يستيد سيديت كومنتي ولا بحي طبعا كومنتي نوعا نوع حالي رهدا يوتيوب كون هذا يشر ولا دق على ما اسكام كومنتس بالي رهدا يو وكومنتيو بين ابو راه ولدوني ان تدك لو دعو سيد مكان حد حال كان كم وقت كومنتي نوعا انا يوتيوب مره بو كعودا او بدنا وحي سو دخ كلان موقالده كوسا موقالكي كدريمان مالكش لحرينا أما لعك أما فاينانس وحا لحرينا خاصة في دوين كبيتكوين تلا حرينا ما دامو دي بيتكوين تو وح ما مالكش وحا سأيت حي يهدي جار صادح كلان مركا في دوين مكداد اكتان قف كان وحو سوق ريا في الانفورماتيف أما انفورماتيف سودو دو امك وكفامين وفي دوين يهي انفورماتيف كلي وحو صارع وحيوان كاون لأنو سمالو انكو اللي iyada ingiriis waxa tahay ku soo qorisa imi xaq ugu soo saada dadagtan xaq ugu soo xaq ku qoran telegramka magacay ku isticmaasho iyo whatsappkeeda hadda u firstaan waliba telegram ee qaab kale u qortay si caadi ah umay qorin sidoo kale whatsapp caadi umay qorin waayo haday whatsapp caadi u qorto nambarkana nambar kaliya sax ma aha nambarka maxaa la raaciyay bracket calaamad yar oo farta saas leh bilow waxa la raaciyay hadii ay whatsappka toos u qoraan ama telegramka toos u qoraan YouTube ka injin kooda qabanayo automatic waa looga saaraya marka say uga baxsan in loo qabanin bay magaca u bedelayaan oo comment YouTube ku maro boo garnaya in waxaan lagu dhacayo marka u jeedi kale waxa weeyaan wixii bay xaysinayaan oo kornayaan waxaan anaga ku faa'iideysan sidan intaas lacag sameeyaysa WhatsApp ka igala soo xiriir qof marka inta akhristaa laga yaabo inuu run moodo oo la xiriiro ay ku dhahan lacagta soo dir waan ku maalgelinaynaa taak hadon qofkii lacagtiisa saas lagu dhaco imka dad eegtaan reply-s ka laga bixiyay waa wada scammers kuun iyaga ma isku wada jawaabayaan markay waxaas soo tiri kan yiraahdo Alibaba yiri wuxuu yiri Jacksonis signal works waxa uu sheegay uu shaqay kula today is my first day and I am already close to making one bitcoin waxa hadda saw si wada eegtaan iyaga isku wada jawaabay hal qof oo Soomaali ku dhax jiray imka ma jiro they are all speaking english i'm not the figure waxaan ku hadlay somali waan kiita soo raacay marka ujeedada ay kaleeyeen waxa weeyaan markay whatsapp ka ama telegram ka xaga ku qoraan in qof la xiriiro ay lacag ka qaadaan qof kisa ku dhacaan ay xataa hadoo fursataan imaka okay halkan aan galo imaka wiilkan soomaaliga ah waxa la yiraahdaa Khalid Warsame oo tabaan commentiisna hore waan u arkay waa in ugu xidno mar walba commenti ayuu ka bixiyaa fiidiyoyinkeena wuxuu soo qoray imika markuu doodi daawaday isagu doodu ka waday wuxuu yiri waaw mashaallah marka commentiyada eegan Khalid marka maadaama waaw yiri waaw daasi u fahmeen inuu bitcoin tii waxa la dhacsan yahay marka dad reply-diisa hadda eegto iyaga reply-da u soo galay qofka la yiraahdo Clear Aaron MC Lord wuxuu yiri thanks to @zaincrypto telegram kiga weyn igala soo xirbay imika ku leeyahay I got profit successfully complete thanks marka imika lacal hadduu Khalid waxay isleeyeen Khalid bitcoin uu la dhacsan yahay telegramkiiba u tilmaameen ee nagala soo xirbiraadeen haduu imika Khalid intu iyaga la xiriiro ay ku dhahaan lacagti wakaas ee lacag ka qaataan qofkii saas ay ku dhacaan bay ka dhigan tahay tabaca marka commentiga noocaas oo kale hadaa aragtaan oo kale inaad iska diisa ma fiican sidoo kale kuwan kiita ma ku dad waxa jira commentiga link soo dhiga oo linka markaad ku dhufato waxii ay ka doonayeen ay ka heliyaan salaano kale madama imika kanaalka anigu aan lahayn oo kale commentigaas oo kale lacal hadaan anigu intaan ku dhufan lahaa on furi lahaa de emailkayga waxa la wareegi lahaayeen iyo passwordkayga laakiin anu markaan isticmaalayo
laba email oo kala duwan YouTube ku isticmaala. Kan hadda ku isticmaalaya waa keyga personalka ahaa. Kan YouTube caadi ugu isticmaalo YouTube Studio-gan ka gala. YouTube Studio hadda ka hor marka linkyada la isoo diro kuwaas waan fahmi jiray inay ku beenta yihiin. Laakiin waxaa jira linkyo kale oo dadka inagu xiran mararka qaar ay dhahaan khadar oo dooda noo soo turjino linkiga ay meesha soo dhigaan. Marka commentyada maadaama aan ka dhex akhriyo YouTube Studio-ga maadaama aan ka dhex akhriyo oo aan kale ka akhrinin dadkaasoo kale aan isdhaha mararka qaar ee fur mararka qaar imu furmi jirin oo maadaama dee YouTube-ka ay xagga security-ga ay ka ilaalinayaan linkyada badanaa ma furo haddii aad ka isticmaalayso YouTube Studio-ga linkyada kuma furayo. Marka waxaa dhacday imika xastaa bishii hore kale ahayd marka dhowr cusho markastoon u baahday inaan link furo ay noqoto intaan ka baxo ciwaanka inaan YouTube ka caadiga soo galo oon furo yani siri Google kamaad ku tiraahid sidan waa dhiba maxaan u furla maxaan u arki lahay anuma ka hor awal hor maan daraasaneen marka YouTube kan la xiroon ku odhi dadka markaan video soo dhigo ay comment ka bixinayaan markay dadka qaar link ii soo diraan linkaas muxuu igu furmin la'yahay sidan hadda aan fahansanay bay igu sheeganay yiraahdeen saasa jirto oo saasaa lagu dhiciyo markaa security hamaanaan kugu furin waxyi baan kuwar marka dambe adu all in all markaas commentyada waxaan ii sheegi lahaa inaad iska ilaalisaan dhammaantiin adbadno salaamayaa.